formal situation xaaladdoosa formal situation xaaladdoosa destiny has been waxay ahayd quite successful event quite at successful guuleysatay event dhacda guuleysatay ayaa don't you think siyaadan umalaynayn this arrintani has been waxay ahayd a quite si aad ah quite aad ah successful miradal ah successful miradal ah lagu guuleystay event dhacdo quite successful event dhacdo si aad ah lagu guuleystay this arrintani has been waxay ahayd a quite successful event dhacdo si aad ah lagu guuleystay this arrintani has been waxay ahayd a quite successful event dhacdo si aad ah lagu guuleystay absolutely don't you think miyaadan saas umalaynayn absolutely haba ka yaabin su-aal moo kama taagnaba absolutely su-aali kama taagna i could see waxaan arki karaa i could see waxaan arki karaa i could see waxaan arki karaa people dad having qaadanaya a good time waqti fiican i could see waxaan arki karaa people dad having qaadanaya a good time waqti fiican qaadanaya thank you waa mahadsan tahay master ilmi mudana cilmi waa mahadsan tahay thank you waa mahadsan tahay master ilmi mudana cilmi waa mahadsan tahay I mean it daba iga tahay waan ulajeedan kalahaa I mean it si ulajeeda ayaan uleeyahay this one middani was waxay ahayd very well planned mid si fiican loosoo si aad oo fiican loosoo qorsheeyeed distani was waxay ahayd very si aad ah well si fiican planned loosoo qorsheeyey this one middani was waxay ahayd very well planned du fiican loosoo qorsheeyeed congratulations hambalyo I can't take ma qaadan karo all the credit dhammaan amaanta dhan ma qaadan karo I can't take ma qaadan karo all the credit dhammaan amaanta faanintaasoo dhan ani ma qaadan karo kaligay I had waxaan helay helbi gacansiin ayaan helay waa li caawiye maahane ani kaligay amaantaasoo dhan ma lihi I had help waxaan helay gacan caawin ayaan helay the party planner qorsheeyaha xafladani I hired and so creay is really dhab ahaantii good mid fiican buu ahaa the party planner qorsheeyaha xaflada I hired and so ijaaray isu wuxuu yahay really dhab ahaantii good mid fiican the party planner qorsheeyaha xaflada I hired and so creay is really dhab ahaantii good mid fiican ayuu ahaa would you mind maayad ka qabtaa giving me inaad siisid ha numberkeeda inaad siisid waxmaa ka qabtaa would you mind waxmaa ka qabtaa giving me inaad siiso ha numberkeeda no maya not at all waxba kama qabo not at all waxba kama qabo I'll mail it to you email ahaana kugu soo diraya I'll mail it to you farriin ahaan baan kugu soo diraya first thing shayga ugu horeeya in la maana aan subaxdii qabanayo ayaan ka dhigaya I'll mail it to you farriin ahaan baan kugu soo diraya first thing shayga ugu horeeya in the morning ayaan subaxdii qabanaya.